roobo waaweyn oo habeenkii xalay ahayd kadib ay gobolkani Gabiley gaar ahaan magaalada madaxda gobolkani Gabiley ayaa waxa ay sababeen inuu dooxa laagbar ku qaado gaari kamid ah gawaaridii ay saarnaayeen gudiga abaaraha ee gobolkani Gabiley iyo mid kamid ah wariyasha ka hawlgala gobolkani Gabiley oo la socday isla markaasina hawlo shaqo u tagay deegaanka Bus oo wqooyi ka xigta magaalada madaxda isla gobolkani Gabiley ayaa waxa qaaday dooxa laagbar oo u dhow gobolka Gabiley balse shacabka halkaas joogay ayaa ka soo badbaadiyay dhammaan dadkii saarna gaariga u qaaday dooxa laagbar waxana wariyahaasi u dhow qaaday weheliinaya qaar ka mid ah gudiga abaaraha ee Gabiley hase yeeshee wax khasaare ah oo soo gaaray dhammaan dadkaasi ma jirto marka laga reebo gaariga ay saarnaayeen iyo weliba agabkiis dhammaan ba saarna gaariga uu dooxu qaaday roobkii shalay ta ka daayay gobolka Gabiley waxa uu sameeyay khasaare khasaarahaasoo isugu jiray laba nooc gudida abaaraha ee heer gobol oo raashin qaybin ku soo sameeyay Bus waxa qaaday dooxa la yiraahdo Laag Barako shan xubnood iyagoo ah gurmad shicib iyo dowladba aanu galay ilaahay mahadiyay ka gaadho waan ka soo gudbaadinay dadkii laakiin halkaa waxa khasaarihii wuxuu gaadhay gaadhigii gudoomiye kareenka gobolka dadkiina way wanaagsan yihiin oo waan u gurmanay oo waan ka soo badbaadinay sidaa bara saabku ka dhawaajiyey 24-kii saacay u dambeeyey markii hore wuxuu daadku qaaday xubno ka mid ah gudida abaaraha heer gobol oo hawshii samafalkay markii hore u wadeen u tagay deegaanka Bus raashin ku soo qaybinayeen soo noqodkiina dooxa Laag Barako warmalaliya aagiisa ka galay saad arkaysan shantoodii qofba waxay ku urureen raarka sare ee gaadhiga biyo awgood waxaa ilaahay mahadiya inuu farxaan oo iminka shaqaynayo oo warbixintan duubaya oo ka mid ahaa dadkii daadkaasi ku sigtay gargaar aanu dee maamul ahaan iyo shacab ahaanba runtii aanu samaynay ilaahay nagu saasturay dhinaca kale waxaa isbitaalka Gabiley la soo gaarsiiyey meydka hal qof oo nin ah isla markaasina ilaa iyo hadda aan la aqoonsan meydkaasi oo sida la sheegay uu soo qaaday dooxaasi Laag Barako waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii 4-aad 2015-ka waxaan joognaa dooxa laagta Ichiwachi oo soo qaaday nin meyd ah oo halkan laga helay oo ay noo soo sheegeen dadka deegaanku markii ay saarka waaberigii ee dhulka iftiimay ee caruurtu soo baxeen ee caruurtii aragtay meydka yaalla dooxa meydkaasi waa meydkii nimkaalka yaalla kuna maran geedkaasina uu ka reebay daadkii meydkaasi maanta lama garanayo cid garanaysaana ma jirto cid aqoonsateena ma jirto waxaanu rajaynaynaa dadka miidiyaha ka arka ee meydka arka ciddii garanaysaa inay u soo doontaan isbitaalka guud ee degmada Gabiley asalaamu calaykum waraxmatullahi raxiim oo aan keenay iminka hal qof oo meyd ah meydkiisa laga soo helay dooxa Ichiwachi ilaahay subxaanahu watacaala deeqdiisa ayay ka mid tahay raxmadda ay noo shubay inu muddoba raadeen raxmadda haddana dee nusqaanteeduna way la socotaa waxa da'aya roobab aada u biyo badan oo dhibca badan runtii adyaaba soo biyaha dhulka socda iminka halkan waxaa la keenay qofka meydka oo aan filana inuu deegaamada Ichiwachi eriyada ka soo qaaday ilaahay been subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu nimcada nusqaanteeda inaga badbaadiyo dadweynahana waxaa lagu baaqanaa inay iska basriyaan oo taxadir la yimaadaan oo mid waa midda koowaad ee waqtiyada ay roobabku socdaan dooxyada aanay ku degdegin dhexmarkooda mar labaadkana roobka laftiisii baa biyo badan oo laag yar baa laga yaabaa inay qofkii la tagteen inay muujiyaan oo istijaalka iyo degdega ka muuqda ay iska daayaan ay u sabraan ilaahayna waynu weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga soo badbaadiyo oo raxmaddaasi caanada ayuuna nooga dhigo bilaa nusqaana bismi illaahi raxmaani raxiim waxaan joognaa isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley halkan iminka isbitaalka waxaa la keenay nin dooxa Ichiwachi laga soo helay meydkiisa oo weli aan la aqoonsanin cid uu yahay ninkaasi isaguna waxa weeyaan ninkaasi waa meyd waxaan yaalla isbitaalka waa kulli waa khasaaraha ilaa hadda soo gaadhay 24 saacadood ee dunida roobka ka daayay gobolka Gabiley ilaahay waxaan ka baraynaa inuu nimcada nusqaanteeda naga hayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiley